wadana bulshayna taabanaysa waxa weey xeerkan dadka hadhur u dhaqaya inaynu waxa weey xarfaha xeerka ka doodnaa macna kuma jiraan waxaan jeclaan lahayn in xeerka workshop loo sameeyo culimo ka soo qayb gasho xitaa kuwa xeerka dabada kariya hayaa hay'adda hadii tayama kuwa insurance-ka waxa weey kamaniska kuwa laftirkoodu inay imaadaan oo dood ay qabaan la wadaagaan oo su'aalo la weydiiyo marka mudanayaasha ha u baxdo anigu caymisku wuxiiba garan maayo marka maxaa ka doodayaa aan ka hadlaana in markaa la fahmaa ka horeyse waxba yeynaan degdeg inoo la odhan berihi la soo akriyo sadama la soo akriyo toban cushe lagu soo akri kara maayo baalka tobanka beji markaa mudana guddoomiye arrinka aynu u tala ballaarsano shareecadana uu gelayaa gaf ilaahayna inaan gafka gelinay aynu ka taxadarno taxadar badan muujino inaad isku khilaafsan tahay muhiimadda xeerkuna uu aad u weyn yahay workshopyadii guddida oon inaan ku koobnaanay golaha oo dhani uu fahmo xeerkani wuxuu yahay wuxuu waxay ku kala duwan yihiin islaamic insurance-ka iyo insurance-ka caadiga waxay ku kala duwan yihiin takaafulkii caynka uu yahay marka waxaan xoojinayaa guddoomiye in golaha oo dhan loo sameeyo workshop oo horta bahalkan aanu ka doodayno aan fahanno iminka qoraalka halkan ku yaala waxa ku cad inuu english uu yahay loo soo turjumay soomaali waxa halkan ka cadsa anaga iyo noo muuqataa inuu yahay xeer insurance oo waddan kale oo keeniyadeedna loo soo turjumay waxyaabaha ugu muhiimsan imika halka aheda inuu sheego horta insurancekan aynu qaadanay amba caymiskari waa kii caynkee ahaa ma takaafulba ma mid kalaa muxuu yahay marka guddoomiye halka aad waxaan u codsanayaa in workshop loo sameeyo golaha oo dhan horta si aan u fahanno waxa kan aanu ka doodaynaba intaanaan akhrin qodobo meesha ku qoran aad wadmaasatay hayno hayndaabkii dhaartii aynu u dhaarannay ummadda ee ahayd in aynu ku taagnaano waxa rabbi subxaanahu watacaala uu ina amray sida ay ka dhawaajiyeen xildhibaan xibsi iyo maxamed iyo cabdinaasir iyo xildhibaanada kaleba arrintan waxay inooga baahan tahay faham aad iyo aad u qoto dheer sababtoo arrintan waxaa ku jirta oo aan doonayaa inaan hoosta ka xariiqo in aynu ku galo naas jahannama iyo in aynu ku galo jannaati naciim waa arrin aad iyo aad u baahan in aynu workshops fara badan aynu sameyno oo aynu fahanno si aynu hadhowto maalinta yowmal qiyaama u garanno waxaynuuga jawaabayno saa laajleed guddoomiye waxaan sikandhir ka dhigayaa fikirka odhanaya aan u tala badsanno waanaynu u baahannahay caymiska oo dalkeennu wuu u baahan yahay oo gaadiidkeennu wuu u baahan yahay oo cilaaqaadka caymiska ee aynu la yeelanayno dowladaha jiiraanka iyo caalamka waynu u baahannahay hase yeeshee waa inuu ahaadaa mid ku fadhiya taqwallaahi subxaanahu wa tacaala wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu lifaaqoo dhan baa buug lifaaqoo kaliya buug dhana intii horeynu ahayd inada waaqtiina xajibka ay leegtahay kanoo qura u baahan intaa lifaaqoo qura u baahan laba maalmood soo akhriyo qof walbana wuxuu u baahan yahay balcid la soo shiro oo la fahmaan oo shuurka waxaad u adag marka waxaan odhan lahaa maanta dowladdu ma dafle bal maalin kale aan ujocno xeerkii wax lagu cayminayay cidda wax cayminaysa iyo cidda la cayminaya xeerkii kala xukumayo la helo mooyaane kani waa shirkaduhu ku aasaasnaayeen ka muhiimadiina waa kaa waa in horta kaa la helaa fikirkaa ayaan qabnaa in xeerkaa la helo kani waa xeerkii shirkaduhu ku aasaasnaayeen cidda wax cayminaysa iyo cidda la cayminaya xeerkii kala xukumaya waa in la helaa fikirkaas ayaan qabaa golahana waxaa leeyahay waxaad u dhaarateen ummaddaad wakiilka ka tihiin shirkada wakiilka ma nihin xeerkani shirkada ayuu u danaynayaa waa in wax ku kala xukumayn la helaa ka baxay wasalaamu calaykum u baahan yahay shareecada islaamka laga eego guddoomiye hadda wuxuu sheegay in culimmada laftigeedii ay iskhilaaftay qodobada qaar ay ku kaaragti duwanaantay marka si xeerkiina dee u dhaqan galo bulshadana ay nagu sugayso ar waxaan soo jeedin lahaa soo jeedintii guddida iyo xeerkiina aan isla soo akhrino maanta britolan haddii dhashaa la doodaynahay inoo bilaabanto weliba si loo soo kala horeeyo si sharciga noo hanjirta inta dambe aynu u kala galno dooda hadal
oo hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 afargeys ama xidig 2 afargeys isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland.